haddii xuquuqda digl emrifle uu siin kari waayo oo maarks siin waaye maahan man lala qaybtami waayo maahan inaa ina, ii magacawdid aniga magacaabid waydhammaatay aniga intaasaan leeyahay dowlada waxbaan isku darsanay adigana inta, intaada qaado ana intaydan qaadanaya wadadiishatiguduud baa lagu socdaa aniga waima siinayside waxbaan qaybsanaynaa calanka waan wada leenahay kursiga waa wadan leenahay codadka aad ku timaaday qaybbaankuleya dwladnimada qaybbaankulya ciidamada ayb baan ku leya misaniyada qayb baan ku leeyahay dastuurka sida ku qoran xisaabtaasaan rabaa intaydan la imaan adi ima qoraysid ima yeerinaysi safiirada anaa la imaan stateka maylan hadaan ahay qowmiyada maylan ee dgl iyo mrile macnuuha shirka waa sidaasi anaa la imaanaya qunsuliyadaha inta aan sami uleeyahay waana la qiimeynaya a eyo b ec sidoo kale saraakiisha qaybaha shan qaybood baa dhisan marka laga reebo puntlan iyo somalilan qaybta koob iyo labaatanaad dhuusamareeb fadhida qaybta toddobiyo labaatanaad hirshabeele ka howlgasha qaybta labiyo tobanka abriil oo iyaduna ka howlgasha shabeelada hoose keliyana fadhida meeshii kaakayaasha tuutaa milatariga lagu toli jiray damayo shircalo opicale sasa dablayda qaybta afartan iyo saddexaad oo ka howlgasha jubbooyinka dhulka digle iyo merifle iyo qaybta lixdamaad oo ka howlgasha bakool shabeelada hoose iyo bay oo fadhigeedu yahay baydhabo bal guutooyinkii ay ka koobnayd qaybtaasi guute lixaad waaa dhihi laaa guut todobaad guut lixaad guut sideedaad iyo guut sagaalaad laba guuto kamid a ay habargidir taliyayaal ay ka yihiin iyo abgaal dhammaanteed ururada iyo qeybaha kala duwan haddana looguba yimaaday isla qaybtii nin mareexaan damujadiid ay keeneen sanka la yidhaahdo marka waxay ka dhigan tahay qaybaha digil iyo mirifluhu ma doodayo isaga tiisi sheekadiisu way ka ballaaran tahay wuxuu leeyahay aniga xaqaygana waan rabaa kii soomaaliyeedna in la saxaan rabaa shanta beelood bay dheheen xataa afar dhibic shan ma dhihin iyaga waxay dhaheen shanta beelood waayo beelaad dulman hadda tusaale ahaan beelaha beesha shanaad loo yaqaano iyo beelaha direed way ku dulma yihiin awood qaybsiga ciidamada iyo saraakiisha iyo qunsuliad marka runta loo hadlo marka diglmiriflhu uma doodayo oo quda isaga tiis hadda wuxuu u doodaya uleeyahay aniga taydi waa biy kama dhibcanmali maa dhijira nin gurigiis m kugu sooray ragdhe nin guri dad kugu soorayna rakrooni dhe dlmrl marka ada wuxuu utaaganyahay isaga tisi marka laga reebo soomaali inta dhulman in xuquuqdooda uu usoo dhiciyo ayuu shirkan caddaynaya aba cabacitygaasna waa uu leeyahay hadda haddauu leeyahay hadda waa uu qaan gaadhay marka saa awgeed wuxuu leeyahay annaga waxaani iswarsi ma leh laakiin wixii lagu heshiiyeyna soomaali xuquuqda kaga maqan xitaa haduu daaroodku yahay xata haduu hawiyaah yahay bahasha in la saxaan rabnaa

manihi qunsuliyadaha safaaradaha e wixii e ah aan wada qaybsanno b aan wada qaybsanno c aan wada qaybsanno adiga igama aaba ficnid igama hooyo ficnid dowladan waa wada dhisanay hadii manei xataa tiro la yidrahdo anaa tiro badan ne mn ne ote hadday noqoto maanta anaa ku tiro badanay marka maxay ka duulayaan meesha waxaa fariistay in jinlyne in ay dhahaan khubaro oo soomaaliya meel walba soo maray dowladnimada yaqaana oo nidhaamka one man one vote meesha loo mari doono iyo degmooyinka hadda manahi la badsanaayo meesha loo soo socda marka ugu dambeysa inay tahay in digil iyo mirfla un minority laga dhigo marka manihi khudbadaha meesha laga jeedinaayo waxaa manahi daliilkugu filan nimankan inay ku sii jeedaan koonfur soomaaliya maalin dambe inaan loo talin lakiin sumini dheeri iyo saa'idkala raaca soomaalida sinaan i cadaalad koonfur in ay ku hogaamiso haddii ma arkaysa soomaali kaloo la dulminayana in ay difaacaan digil iyo mirifle ay noqdaan difaaciyaasha qabiilaadka soomaaliyeed qarannimada lagu dulminaayo oo ma arkaysa iyaga derbi ay u noqdaan waya haddii xasan sheikh maxamuud iyo xamse ay ka dhaga adeegaan in ay saxaan maxaa ka dhalanaya sidaan hadday wa udhoodhoobaan a udhoodhoobeen ay iska wataan waxaa ka dhalanaya digil iyo merifle baydhabo ku shiraaya shalankuu sheega shirka marku furmay iyo ka hor waxaan ku dhahay islamarkii hadii la fulin waayo baydhabay tegayaan oo taawarka eraboorka uuku xiran yahay qalab manii casri ah diyaaradaha waxaa lasoo xiray lenkii ay maarkas mni toos astralia tii ka timaada toos baydhaba uga soo degi lahayd ka timaadawasington d c baydhabo ey soo degi lahayd turkiga saldhigiisi inla ballaariyo qatar iyo ingiriis iyo maraykan xarumoda waala diyaariyey manihii dowlad gooniya usocdaan dadkan nrunaku sheeg ama dowlad cusub in magaalada baydhabo lagu doorto from er laga soo bilaabo waxaa dhisan soomaalia afar dhibic shanta manhi aldan inla toosiyo san laga dhigo ilaa a olaga gaarayo markaas kadibna tir federaalismka la daaddejiyo da adiga tuuladeen leedahay ogaadeenow mareexaanow tuuladeen leedahay dirow tuuladeen leedahay raxweynow tuuladeen leedahay beesha shanaadow tuuladeen leedahay banaadiriyow tuuladeen leedahay jareerow tuuladeen leedahay adiga tuuladaadii soo qoro waa badsaday iyadoon ahayn iladhulk waa la xorayna mat dmrqoriguaadya dhuk waa xor waaaga intaas ma yn intaasa wa ku hels mana lagaaga badinayo mana lagaaga yaran diadig intaas wakuleaa maudiwaninwalba intatul leyaha baan isu tirsanana dadbandadban iyo manihi isku labqasid iyo kala gadasho iyo manihii korka sheegasho iyo afqabasho way dhammaatay dglmrfl siyaasadiis waa sidaas marka sida uu leeyahay law rmnt mltrigii ayaa bilaabnmr tuulo walba waa laaban degmo walbawaalaqaban marka laqabto hirkada lagusoodham marka laqabto tulada qof banaan a yimaamwaxaan tusaal usoo aadany degmada agoy tuuloyihos yimwagartuulada bullow adilaya bullow qofka udhashay ayaa la hubany ayaa m ciidan laga dhigaya isagaa guddoon ka noqon tuuladaasi isaga ayaa lagala soo xiriiraya guddoonka degmada afgooye buulalow intuu la soo hadlo wuxuu rabo kuma samayn karo nidaam federalism federalism daadaga tuulada iyadana jabadka kan jooga ma xukumayso laakiin way wada shaqaynayaan macnah qaab noocaas ah ayaa tuulo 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 walba tuulada kale in la qarameeyo la hubeeyo ciidan aan mooryaan ahayn dawle ah lambaraysan indhaha laga qaaday fara laga qaaday oo ha dhow haddii jabadka la weeraro tuulada ugu e dhow ay u gurmado haddii tuulada lasoo weeraro tuulooyin kale ay gurmadaan haddii tuulooyinkan lasoo weeraro degmada gurmad haddii degmada ay wax qaban weydo degmo kale haddii degmooyin kale a wax qaban waayeen gobol haddui gobol wax qaban waayo state horta nidaam noocaasay diglmirifla daadejiyeen oy dhiseen oy dhigteenaou m in ay hujuumaan dhulkan ay sifeeyaan geedgeed guriguri magac shabaab oo dambe aan logu soo gamban waxay ku dareen hadaladooda in shaatiga dawladda lagu isbaaraysto dadka digil iomirifle degaanadooda oo biyaha laga iibiyo hadda warkaasi waa war culus waa war mas-uuliyiinta digil imirifle intay meel soo istaagaan ay kala baqi jireen xataa hadday baydhabo joogaan laakiin maanta iyagoo magaalada muqdisho jooga ayay si cad ay uleeyihiin dadka alyi baanoodhigte wa habagdi wahaiy adg dadka aiga dwladinta soo aatan xasansik kaa biyadaka ibiy ciidamda abilusoglil aamarka aan sik waradan loo dirayo amama ark idaacada lagala hadlayo madaxweynaha waa lska leey maahane waa mar laga tashadayiagakoca maamd baaqan hadda digil iyo e miril uu soo saaray uu uga gambado lready wuxuu bilaabay inuu yidhahdo iskuaandhan ameam iskuaandhayn same muxuu doonayaa digil iyo e mirifl inuu qanciyo doonaya laakiin digil iyo e mirilaa sidaas kuma ancayo digil e inu, uh y miril wuxuu ku qancayaa xisaabtiisi si toosa inuu uhelo hadday tahay qunsuliyado safaarado sidoo kalena axmed madobe axmed mado nafsadiisi hadii maamulka m lagu noon waayo sida wax loo kala leeyahay deganada loo deganyaaybin way dgmr dagaal bayka med m dyditayhadmeean yha hadjwyn yha hadu bajun yahay haduu haiyaha gaaljecelya wuxudoonaba inta isku dan ah oo jubooyinkaas wada degan iyogd wqorsay o drhogaminy in guluf lagu qaado axmed madoe oo kismaayo ku awdan waayo dhulka la xoraynayo amed maoe hadama joog buale ama jubbada dhexe amed madoe kama shaee jubada hoose kismaayo keliy ka jooga sma ahan mani dhulkan in la sifeyo axmed madoe oo kusugan kismaayo dhulka marka dadkoodu markay sifaystaan oo man a tulo walba iyo degmo walba dadkiisu ay joogaan amed madoe marka kismaayo waalogu tegi